Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin baa meel kastood adduunka ka joogtiin. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno xafladda xiddiga sanadka adduunka oo ka dhacday magaalada Milano. Waxaa caawa magaalada Milano ee dalka Talyaaniga lagu soo gebagabeeyay abaalmarinta caalamiga ah ee xiddiga sanadka adduunka oo ay bixiso hay-adda maamuusta ciyaarta kubadda cagta adduunka ee loo soo gaabiyo FIFA. Waxaana abaalmarintan ku tartamayay saddexda ciyaartooy ee iskugu soo haray wareegga kaba dambaysta oo lagu dhawaaqay maanta. Waxaana saddexdan ciyaartooy kala ahaayeen Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo daafaca kooxda Liverpool ee Van Dijk. Daafaca kooxda Liverpool ee Van Dijk waxaana abaalmarintan ku guuleystay xiddiga Lionel Messi oo markii lixaad loo caleema saaray suldaanka kubadda cagta adduunka, isagoo helay cod dhan 46 dhibcood. Waxaana Messi guushiisa ka dambeysay inuu ku soo guuleystay horyaalka dalka Spain ee La Liga iyo kabta dahabka ah ee loo yaqaan European Golden Shoes. Wuxuuna sidoo kale qaaday gool dhalinta Champions League. Waxaana la dhihi karay Messi waxa uu ciidda cunsiiyey labadii ciyaartooy ee kula tartamayay abaalmarintan, walow warbaahinta qaarkood ay sheegayaan in uu musuqmaasuq baahsan u hareeyay abaalmarintaas, taasoo hore FIFA ay shaqada ugaga cayrisay madaxii hore ee xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA ee loo yaqaano Zapoleta. Dhinaca kale waxaa kaalinta labaad soo galay xiddiga kooxda Liverpool iyo dalka Netherlands ee Van Dijk, waxaana uu xiddigani ku hogaamiyey xulka dalkiisa kaalinta labaad ee koobka Nation League iyo weliba inuu kooxdiisa Liverpool uu kula guuleystay horyaalka Champions League. Wuxuuna halkaa ku soo galay kaalinta labaad isagoo helay 38 dhibcood oo xalaal ah. Waxaa ugu dambeyntii isna kaalinta saddexaad soo galay xiddiga xulka Portugal iyo kooxda Juventus Ronaldo, kaasoo ku soo guuleystay 2 koob oo kala ah European Nation League iyo in uu ku hogaamiyo kooxdiisa Juventus hanashada horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Waxayna natiijadaas noqotay mid uusan u bogin xiddiga xulka Portugal iyo kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo, kaasoo 5 jeer ku soo guuleystay abaalmarinta xiddiga sanadka adduunka. Waxaana hadda laga dareemayay wejigiisa inuusan dareemayn faraxsanaan markii uu maqlay in Lionel Messi loogu dhawaaqay xiddiga sanadka adduunka kubadda cagta. Waxaana halkaas loogu cumaamaday xiddiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi inuu noqdo xiddiga kubadda cagta adduunka ku guuleystay ee loo cumaamaday boqorka kubadda cagta adduunka. Waxaana durbadiiba soo ifbaxaya in Lionel Messi uu goor horeba uu helay hambalyo uga timi ciyaartooyda horyaalada qaaradda Yurub. Waxaana Messi uu halkaa kula xirooday xiddiga sanadka adduunka ee 2019. Waxaa sidoo kale maanta lagu dhawaaqay shaxda adduunka ugu fiican, waxaana ka soo muuqday ciyaartooy aan filanayn inay ku soo baxayaan shaxda kooxda adduunka. Waxaana kooxda Real Madrid ay heshay 4 ciyaartooy iyadoon wax koob ah aan ku soo guuleysan haba yaraatee. Dhinaca kale waxaa shaxdan boos ka waayay kooxda Manchester City oo ay ciyaartooydoodu ku soo guuleysteen 3 koob oo kala ah horyaalka dalka Ingiriiska iyo FA Cup-ka iyo Liga. Waxaana ka mid ah ciyaartooyda ku soo baxay shaxdan goolhayaha kooxda Liverpool. Daafaca waxaa ku soo baxay 4 difaac ee kala ah Sergio Ramos, Van Dijk iyo Matic Delight iyo weliba Marcelo. Waxaa iyadana dhinaca khadka dhexe ku soo baxay 3 ciyaartooy ee kala ah Luka Modric, De Jong iyo xiddiga ay dhowaan kooxda Real Madrid ay kala soo wareegtay kooxda Chelsea ee Eden Hazard. Waxaana ka mid ah xiddiga loo soo xushay khadka dhexe Luka Modric oo ahaa ciyaaryahankii hantay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka sanadkii la soo dhaafay, isagoo ku garaacay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaana lamaane ku ahaa ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda Barcelona ee Frank de Jong. Ugu dambeyntiina waxaa dhinaca weerarka loo cumaamaday 3 weeraryahan ee kala ah
Lionel Messi, Mbappe iyo Cristiano Ronaldo, kuwaasoo ka caawiyey kooxahooda inay guulo badan ay gaaraan. waxaana halkaas lagu soo caleema saaray 11 xidig iyadoo loo aqoonsaday shaxda ugu fiican adduunka. waxaana durbadiiba soo baxaya warar amuurtaasi ku saabsan oo wargeysyada caalamku ay ku qoreen bogagga hore ee wargeysyada maanta. ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey macalinka ugu fiican adduunka koojka kooxda Liverpool, kaasoo ku hogaamiyey kooxdiisa Liverpool inay hanato koobka Champions League iyo inay weliba kaalinta labaad dhibic looga qaado horyaalka dalka Premier League. Klopp waxa uu wacdara ka soo dhigay is-araggii wareegyada ugu dambeeyey ee Champions League, markaasoo uu kooxda Barcelona uu afka ciidda u daray oo uu ku qabtay 4-0, taasoo aan la aamini waayin markii ciyaartii ugu dambeysay lagu kala baxay garoonka Anfield. waxaana Barcelona ay ku noqotay dhabarjab weyn, taasoo uu ku mutaystay maanta in loo aqoonsado macalinka sanadka adduunka. waxaana ku garaacay abaalmarintan labada tababare ee kala ah tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola iyo tababaraha kooxda Tottenham, kuwaasoo iyagana guulo la taaban kara ku hogaamiyey kooxahooda. waxaana ka mid ah guusha uu ku hogaamiyey tababaraha kooxda Manchester City ee Guardiola in uu ku hogaamiyey kooxdiisa inay hanato horyaalka dalka Premier League. waxaana dhinaca kale uu ku hogaamiyey inay ku guuleystaan koobka FA Cup-ka iyo weliba koobka League Cup-ka. dhinaca kale Tottenham waxa ay kooxdooda wacdara ka soo dhigtay iyaguna horyaalka Champions League, kuwaasoo ugu dambeyntii laga qaaday koobka Champions League ciyaarta kaba dambaysta oo ay la ciyaareysay kooxda Liverpool. halkaas waxa inoogu dhammaaday daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku falanqaynaynay xafladda sanadka adduunka. fadlan daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan la wadaagto asxaabtaada, aadna barnaamijkan sheer garayso, subscribe iyo like iyo sheertana aadan nagala bakhaylin. fadlan daawade, ku xidhnow barnaamijka. waxaanu toddobaad kasta aad nagala socon kartaa barnaamijka falanqaynta iyo dhacdooyinka kubadda cagta adduunka. wasalaamu calaykum waraxmatullahi